colaada gobolka maxaarada ayaa gobolkaasi ka socday muddo bilooyinah wuxuuna sii xoogaystay toddobaadkii hore dagaalka ayaa weli ka socda dhowr magaalo ku yaala gobolkaasi sanadihii ugu dambeeyey jabahadda oromadai oola ayaa dagaal kula jirtay ciidamada ammaanka ee deegaano ka tirsan gobolka oromiya markii uu soo afjarmay dagaalkii tigrey dagaalkaas lamid a ayaa ka qarxay gobolka maxaaradda dagaalka hadda socda oo sii xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey ayaa wuxuu u dhexeeya ciidamada dowlada federaalk etoobiya iyo maleeshiyaadka ka dhisan gobolka maxaarada ee la yidhaahdo fano dagaalkaasoo horseeday in dowladdu ay ku dhawaaqdo xaalad deg dega furimaha dagaalkana ay udirto ciidan wararka ka imanaya gobolka maxaarada ayaa sheegay in ciidamada dowlada etoobiya ay maleeshiyaadka deegaanka ee fano ka saareen laba magaaloo waaweyn waana markii ugu horreysay ooay furmaha dagaalka gaadhaan tan iyo markiuu dagaalku qarxay toddobaadkii hore maadaama dagaalkii sii xoogaystay dadka u dhuundaloola arrimaha itoobiya ayaa sheegay inay xaaladu sii xumaan karto dhanka kale ra-iisul wasaaraha dowlada federaalka itoobiya dor abiy axmed oo mar ka hadlaayay dagaalka ka socda gobolka maxaarada ayaa sheegay in meel looga soo wada jeesto jabhadda faano wuxuna intaa ku daray in dalka itoobiya xasinooni lagu soo dabaalo si looga soo kabsado dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka itoobiya ka dhacaayay ridwan salefan carab